isbeddel noocii ah ayuu ku sameynayaa taliyayaasha ciidamada Soomaaliland Cabdi Raxmaan Ciirro oo ah madaxweynaha cusub ee majaraha u qabanaya Soomaaliland 5 sanadood ee soo socota. Waxa la doorsayaa inuu dhiso xukuumad mugweyn oo miisaankeedu uu culus yahay, ayna iska wada dhex arki doonaan mucaaradka iyo muxaafidkuba. Inkastoo ay jiraan xubno tiro badan oo la sii saadaalinayo kuwaasi oo ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro. Balse warbixinteena waxaynu ku falaqaynaynaa yaa noqon doona taliyayaasha ciidamada ee Soomaaliland. Waxa sunna siyaasadeed ah marka xukuumaduhu isbedelaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro oo 13 Noofeembar ay shacabka reer Soomaaliland go'aamiyeen inuu noqdo madaxweynaha bedeli doona Muuse Biixi Cabdi ee 5 sanadood ee soo socda hagaya Soomaaliland, ayaa kulamo gaar-gaar ah la qaatay dhammaanba taliyayaasha ciidamada, iyagoo iska xaadirinayay gurigiisa oo uu haatan ku qaabilo dadka soo booqanaya maadaama waanu la wareegin madaxtooyada Soomaaliland weli. Taliska militariga ayaa ka mid ah xubnihii uu la kulmay, sidoo kale waxa uu la kulmay taliyayaasha kale ee kala duwan ee ciidamada Soomaaliland iyo nabadgelyadeeda gacanta ku haya. Ballanqaadyadii ugu waaweynaa ayuu u sameeyey buuggii siyaasadda ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro. Boqolka cashee ugu horreysana waxaa la filayaa inuu bedeli doono dhammaanba taliyayaashii madaxweyne Biixi ciidamada u hoggaaminayay. Lambar 1 waxaa ka ah militariga, booliska iyo ciidanka madaxtooyada. Militariga ayaa xeeldheerayaasha siyaasadda oo doorasa ay saadaalinayaan inuu noqon doono taliyaha cusub ee la wareegi doona ciidamadaasi. General Cali Barre oo ah taliyaha aagga bari ee ciidamada militariga Jamhuuriyadda Soomaaliland, deegaan ahaan ka soo jeeda beelaha Habar Jeero oo ka filaya xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro Saami Culus. Lambar 2 taliyaha madaxtooyada Soomaaliland ee ciidanka madaxweynaha agaasimi doona ayaa la filayaa inuu noqon doono Garxijis ama Habar Jeelo, iyadoo loo badinayo inuu noqon doono deegaan hoosaadka uu ka soo jeedo madaxweynaha haatan la wareegaya talada Soomaaliland. Taliyaha ciidamada booliska ayaa noqon doona Sacad Muuse, sida ay doorsayaan xeeldheerayaasha siyaasadda Soomaaliland saadaaliya. Taliyaha sirdoonka qaranka ayaa loo saadaalinayaa Khadar Xuseen oo ah xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, inkasta oo ilo wareedyo kale oo doorsayaan inuu noqon doono wasiirka madaxtooyada. Waxa kale oo la saadaalinayaa golaha wasiirada wasiirka wasaaradda warfaafinta inuu noqon doono Cabdullaahi Cukusi, halka wasiirka maaliyaddana lagu wado Cabdiraxmaan Beyle oo dhowaan xisbigaasi ku biiray. Arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahana waxaa lagu kala wadaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo noqonaya arrimaha dibadda ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, iyo Maxamed Cabdullaahi Cumar oo noqonaya wasiirka arrimaha dibadda. Inkastoo odoroskan xeeldheerayaasha siyaasadda Soomaaliland uu isbedeli karo, waxaa jira xubno kale oo ka mid noqon doona xukuumadda mugaweyn ee laga filayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro. Waxaana aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad.